saddexdaas horta inay raggii awoodtay ka baxeen ayaa la ii sheegay. Ku yaroo imika jooga gebeli oo la yidhaahdo maaragtay abshir dhaban la yidhaah, ciyaal baa inay yarbo, wuxuu ku baydhay markuu arkay halaagii iyo dhibtii iyo wixii soo maray markuu arkay reerkooda geed baleed agtiisa degay ayuu ku baydhay. Kaasina saasaa laygu sheegay intii kale inay joogaan. Dadna nimanku waxay sheegeen markaan aan cararayay ee rasaaska baydhigu socotay inay iyaguna rasaaska soo rideen ay ku soo rideen. Markaa waxa iga reebay inay matal liyo riyo waay, waxaan ma dareen markaa inay tahay rasaaskuu rasaastii ay iimi kurdeen ayaa maarata halkaasi. Tan kale maarata haddii aan idii galo maaratay tan shan iyo siddeetankii way intaa inaan gelin ka hor taas adoo noo bilaabi doona laba su-aalood un ku dhex geliyo oo aad ku soo koobto, inkastoo qisadaa hore aynu dee mar hore iska waraysanay, waxaan jecelay inaan kaa weydiiyo su-aal. Kadib dagaaladaas 1948-kii guulay ka gaadheen ciidamadaasna, guulihii ay ka gaadheen iyaga oo ka duulaya, saamayn intee le-eg ayay ku yeelatay guulahaasi markii dambe hawlgalladii agasheen sanadkii 1980? Waxay noo fudaysay horta waxa weye dee waayo arag dadku ma ahayn dagaalada gooskooskaana lama aqoon, dagaalada gooskooskaana lama aqoon, waa ku dhufo kadhaada lama aqoon, ciidan ciidan wajaha iyo maaragtay waxay ahayd un iyo meel la weeraro waa la noo arabsa masay ubaahay, laakiin ma aqoon ku dhufo kadhaaqdan saddexda nin amba shanta nin amba sagaalkan ay magaalada wareerin karaan horta maana la qoon. Laakiin waxaanu ku baranay dagaalka buura, waxaanu ku baranay waaya aragnimadaanu ka helnay wuxuu ahaa in inta yare ay wareeri karto meel kasta ay wareeri ayaanu yaan maaragtay ka faa'iidnay. Oo faa'iidada weyn aynu ka helnay horta waaya aragnimo ahay, waaya aragnimo ayaa ahay. Ninku markuu uusan kalsooni qabo, kalsooni markuu qabo ee uu gurigiisii ku socdo ee uu maaragtay cadu ka haysto wax weyn, dee wax kastoo kan uga dhibaada wuu u dulqaadanaya. Laakiin faa'iidadaan ku helnay waxay ahay taas ku dhufo ka dharaafda ah way innaga mawduuceena labaad gelayna. Haddaad adoo geli doona dib u eegto xanuunkii faraha badnaa ama dartamadii khaaska ku ahayd iyo qabashadu dheerayd ee arrinkaasoo qabsaday dagaalkii buuraha ee in badan oo saaxiibada ahaana ay ku shahiideen, saameyn intee la-eg ayay adiga shaksiyan kugu yeelatay ka qayb qaadashadaadii hawlgalladii dambe ee sanadkii 1980? Macnii xanuunkii kusoo gaaray laakiin yeelatado taawayga wax weyn horta wax maraajaba aanba maaratay iska kay dhibay marnaba muujiray wax iisii siyaaday in mooyaane marnaba muujirin wax iska kay dhiba. Waayo aragkaguna ninku dagaalada hore aanu ku ahayn wax walba uu fudaada waxa soo fudaada. Marka faa'iido aan ka helay iyo maaragtay faa'iida ay keentay in mooyaane fariisteetakii wax alla waxay ka dhigtay mashka kujira waxaad noo bilowdaa toba hawlgalladaa shan iyo siddeetankii ee u badnaaba ku dhufo ka dhaqaaqda intii aad ka qayb qaadatay adiga oo aan soonahay inaad ahay waqtigaas agdaab shan iyo siddeetankii waxay laga bilaabo taliye taliyaha sahi ee aag galbeed soo saamayn adoo sidaas ahaa sahankuna mar walba khatar badanyi or waxyaabihii mucsooyinkaa ku soo maray ama hawlgallada ka qayb qaadatay nooga sheega. Waad mahadsan tahay. Taa shan iyo siddeetankii haddaan usoo noqdo kulley waxaanu anagu ahayn ciidanka sahanka iyo wardoonka ayaan taliya u ahaa ee galbeedka markaan idhaahdo amba maaratay dee hargeysa wixii hargeysa ilaa maaratay berberada wixii xagga ka xigaba wareliida iligii sahanka haystay waa anagu ahaa allow naxariistee mushaaga la yidhahda iga hoosan jiray wardoonka rag badan oo noo qaabisanaa uga jireen
oo ka xusuusto ninkan ingeynta nool nuur muhdis nuur muhdisna ka dheeraa inaa awlmade arsan dheere iyo wardooka u noo qaabilsanaan wuxuu ahaa maxamed ismaaciil maxamed ismaaciil washington washington ka dheeraa u noo qaabilsanaa rag badan baa kulliga sii xusuustaa inuu ka nool rag halkan jooga ayaa jira oo maxamed dacar iyo cali dacar iyo qolo ayay mana jira axmed kan xogeyaha kaa jiray berbera markii aan soo galnay axmed cismaan axli shaksiban waxaan lahayn in laga soo xulay ciidamada oo dhan ayaa la isugu ekeen kana kooban jiidda maaratay hargeysa iyo wixii xagga kaxiya ka kooban ayaa la isugu ekeenay marka waxaan lahayn ilaa dhowr iyo konton nin baan lahayn waxaan ka sii xusuustaa dagaalada inkastoo dee aan qoraal ku hayo ninka maskaxda ku wada hayn sahanka tababar aanu ka furnay agabar oo kale waan ka sii xusuustaa oo saddex bilood aanu tababaraynay dadka oonu baraynay qoryaha iyo bambada iyo miinada sida loo rido sida loo furfuro sida looga gabada cadowga aanu baraynay dhallinyarada runtii namay raacsanay dadka waaweyni oo waanu iska ilaalinay kan inankii dhalay aanu tababarayno sida waan iska ilaalinay mida helqoti baa lagu beeray dhulka oo milagadibaa dhulka maaratay socday oo aga barde inta kure qof ee qoxootiya ku noolayd waala ogtiyay halkaa lafteeda ayaan anagu wax tababaro horta ku samaynay waxaan kale oo aan samaynay hawlgalla yaroo ku dhufoo ka dhaqaaqa allay baday intaan galnay allay baday fara weyne jiidda mara ilaa u jaalay waxaa wanaagsanay anigoo soo qaata qoraalkii baa wanaagsanay laakiin jiidda horta maaratay xuduudaha oo dhan meel waloo aanu soo saabinaba waxaa geli jiray haddana ciidanka ayaa markaanu soo saabina halkaas waa sidaa madaxda meelahaasay galaan dadku saasay halkaan u joogaan sidaasaa maaratay ciidankuna ku haagu geli jiray waanagu sahankii indhihi horuun baan lahayn qoraalkaas miyuu noo dhowyay kuma hayo inagoo hadaba iska wadanaynaa dhowrka meelood ee aad ii sheegtay sida faraweyne cadarosh cadarosh wajaale geed ballaag dhammaantkun waa sanadkii kun iyo sagaal boqol shan iyo siddeetan iyo siddeed intaa shan iyo siddeed yaanoo duulankii ma jirnay ama duuliya labada fadhiya maaratay halkaas intaasa ah waxaan kale ku xusuuray dhowr baabuur oo ka mid yahay tii wasaaradda caafimaadka labalabasi maqayay wada jiray nin lawada jiray maxamed daahir maxamed daahir ku dirowalka ah maraqabatay maran qabanay oo halkaa nagoo hawlgal fulinayna aanu ku qabanay allay badan jishiida iyo goobaal yareeda ayaanu ku qabanay isagii gaadhi kale markaa gaadhi kale nooga basharay sanadka gaadhiga waanu kaxaynay gaadhi kaloo iljahaayo aanu ku qabanay saddex darawiisha waanu ka kaxaynay waxaa kaloonu kaxaynay gaadhi inuu ahaa adoo horta ila tiri afar gaadhi oo isna waanu qabanay way adoo inoo bilaabay siday u kala horreeyeen operationadaas sheeko ahaanna uga sheekayn yani step by step siday u kala horreeyeen from january to december sanadkaa kun iyo sagaal boqol iyo shan iyo siddeetan oo looga sheekay horta bilihii bilihiinba maayo bilihii maayo laakiin sidii ay u kala horreeyeen dee meelaha qaarkood tir wajaalo kale sanadkaa gudihiisa ilaa toban wareshin oo ka fuliyay ilaa toban wareshin oo ka fuliyay oo taliyihii haystay meesha gaadhigiisii meeshaan ku gunay aqligiisi hortiisaan ku gunay gaadhi jiibaana ku gunay isla muddada laba askari oo milatari waanu ka kaxayno waanu ka afturnay markaa ilaa toban wareshin waan ka gudbinay wajaalo lafteedaan ka gudbinay oo keliya allay baday saasoo kale meelaha marmarka ahayd waxa weeyaan waa faraweyne iyo cadarosh ayaa labalaba waqti uu sanadkiiba garanas laakiin intii sideetiga meelaha washaalo kale iyo geed balaar iyo alla baday janis mumaanan sii diis badnaanoogaheeka horta anu kulley waxaan usaday wuxuu isa badnaa maalinta aanu ku soo baxnay annagoo
shanina oo saanaan u socda waa kaan sii xusuusta weyn weliba aada ugu jeclahay kaa maanta kaasi wuxuu ahaa shan nin baanu hayn raggii horta kulli waxaan nin baan ogahay inuu nool yahay shantay ku yaroo laydhaa fogos oo madaxtooyada joogi jiray askarta madaxtooyada ahaa ee magaraa qolada mujaahidiinta ee maaratay sooyaay ayuu ka mid yahay fogos baa laydhaada labada afar nin baanu ahayn laba yaryar iyo laba nin oo waaweyn markaa fooskaa iyo nin cali yar inoo jeeyay laba way yaryaraan markaasay ka soo bixin daaguli waa fresh baa deedna xabashadii baan u sheegnay waxaan ku dhihi waxaan u baxaynaa asasi ayaan u baxaynaa sahnaloolna xabashii waan leeyahay waxay yidhahay see ugu baxasaan ma afartiina qofka u baxay annagoo laba boqola deedna waxaan la kulanay afar nin toddoba nin oo googeysa oo oo doonaya inay shaarka dhacaan ay qofka intay dilaan bay shaarka kaxaysan jireen way geysan jireen fakashtibaawashaaladagelin ayay ahaay intay ku dhuftaan ninka ya ayay shaarka kaxaysan jireen way geysan jireen waa kori jaadna waa la mawduucan ula jeeda shaarka inay ka bacmi jirayaba ee ninka dareyska liyo ninka qoraysa duu loo ogolaabay todobadii nibaanu sheegi karna anaa ka ila horeeyay deedna meel yar baan u galnay markay waxoogay noo jiraan ayay baydheen deedna khasaas baan ku furnay khasaas waxay ku dhacday laba nin bay ku dhacday quri baa markaa labadii nin waa dhaawaxaan bay ku cararay laakiin quri arkayaa meesha noogu dhacay qurigii baanu soo qaadanay idagina geli baanu eryanay iyo markaa de kiinba ku jirtaa inaan afar nahay inu shan nahay waxaan ku garanaya waa juuqda weyn juuqda meesha laydha wasaala ka sarreysa etobeg hoosood waa xerada etobeg afkeeda weyn waa nimankaa da wax ka dhici jiray ee dad gelin jiray ayaanu qorigii qaadatay deedna roo xoogli ayaa nagu helay halkaas haday qala laydha ayaa nagu helay guri baan markaa galay sheekadaan soo gaabanay guri baanu galay gurigii markaanu galnay odayaal jaad sitaag ogeray ka yimidoo jaadkii noo dhiibeen aniina kale ee majeji noo dhiibeen aniina kale labadii raana dabkii dushiisa istaagay iyo islaantii guriga iyo inaan ka gashaba nimankii ilan oradka u shaalay ku garay gurigood baa naga soo daba baxay ciidan dan baa naga soo daba baxay islaanta weligii may dhalan wajaala markaa tag waan kusaa war islaanta xagga qaayd maloo sheegan raa roobkii markuu qaaday ayaa odagii guriga lahaa naga baxay wuxuu la kulmay ciidankii waxay ku yidhahdeen dhowrni oo naga soo horreeyo askarteeda nana ciidan ay umanaa sheegin deedo oo naga soo horreeyey reerka ma jooga bay yidhahdeen ku jiraan gurigii markaa u sukayo gurigii ku jiraan bu kaa gurigii fadhiya bu waa kuwa nimankii way soo dhaaqeen igoo socda ayaa gurigii oo uxiga xagga kadankii uxiga laga soo gelay reer sidaas u dheer isku dabayaa ayay soo taagay nasiibka waxa baxday islaantii baa baxay deedna waxay aragtay askari albaab guriga kadmaarata guriga afkiisa kadigeed naga baxay garanas qoriyii kusoo haya ayaa aragtay markaasay tay waarwaa maxay markaas wey warday waxaa doonaynaa askartii laga soo horisay guriga mashirta baranagu waana aray naga tago shawaa nagoonu sheegaysana inantii baa maqashay inantii baa kadaal baxday iyadoo islaanta li murmayso dadna islaanta baa kujirina waxaa ku siraada inantii edinta waa sulaadaso askar bay dugtaagan haddaydii la socdeen na dhawa ku yihin haddii kalada waa la dabaaya wax jixi jixa islaanta hadii seen u gelin marab iyaan ka helay
dinatu way noo sheegtay yadnaynimada waxa ku wuri anugu halkaan maro isoo doonwa inanuna maarta dhinac kale u lahan islaanta waxay samaysay aqlada basada waxay leen daahyar beliin foostan hadii sheer way hordhigan foo meeshu waa waxa wey waa fiidcawl waxay lagu gumadow yahay rubnowda foostadii iyo intay sal qabtay guladio isku daro kanigii askariga isaa isku daro markaasay gacanta isan gacantana leeda waxagee kale ka wareego anugu waan wareegay sida markaan wareegaan kadib wareegay aqalkii oodii baan raacay saddexdii labadii nin kalena way soo raaceen nin ka mid oo cali loola jiray caliyari loola jiray ayaa toos ugu baxay gol weye gol hoosta ku haystay waxaa roo ogta noo sooyo kadigaa ka baxway xagee way soo tabaasay halkaa ka baxo oo la ogta noo sooyo kina kina sidii ku dhaqaa sidii la gedwayn anagu markaa reerkii waanu ka fogaana oo reerka dushiisa dee rasaasina ka ridna waan diidnimo horta kolley kaaba waan xusuustaa sidii loona ku baxay waxbana ciddaas waan lahan arrin dambe kaaba horta waan ka xusuustaa kolley farab weyne oo kale ama allay baday operations ay ahaayeen kadib soomaali hawlgabadaasay u dhaceen horta mar walba waxa weeyaan hawlgallada waxa ahaayeen de kuwa xero la weeraray oo meel weyn la weeraray mu ahayn laakiin waxa ahaayeen ku dhufo kale aqlaal kuu sheegay bay ahaayeen waxaa an kasii xusuusanahay nin faarax soo qabtay raaminka ciidankan militariga ah iyo nin haystay meesha oo maleeshiyada ahay cabdi xasan loola jiray isla waxaanu ku qabanay operationada ayaanu ku qabanay abe cabdi xasan iyo ninka kale intaan meesha ergushnay ayaanu subaxii loo galnay meel ka baxsan magaalada deedna isagoo warbixin geynaya oo gaari magaalada leeyo nin akhre laydhaa uu wato alleebada laga leeyay kaasina uu wado faaraxaas inuu faaraxa soo qabta laydhaa oo qabashadii baa lagu bixiyay magac kolii dambe ahaa isagoo sn faraxda soo qabtay baa la yidhaa ilaa gudaasa la yidhaa cilaa qaran kowdii ayaa kabtankii yidhi warbixin baa geynaya dee hawlgalkii xalay mid lagu sameeyey ayna mare afareed tobdon deedna anaguna xunsiga la diini gobaalo waxaan yidhi baabuurka usoo horreeya kulley warbixin cid geynaysay kulley waxba iman doontee amba cid soo gurmatee aan ka faa'idaysano meelaan hoon sii dhignay deedna gaadhigi waan joojinay gaadhigi waxaaba wata kabtan maleeshiya ayaa wata oo mareexaan inookii dadka dhibaan ayaa wata maya waxa waa subax horan waa toddobadii subaxnimo habeenkii idan ku kala dhaqaaqnay walaa magaar gurda meesha deedna waan qabanay gaadhigii iyo labadii nin ee nin dirwalka nasirgaalka waanu kaxaynay waxaanu geynay meesha la waraano cadaadi dawladda hoosteeanu geynay halkaa markaanu joogno weerar bay soo qaaday ninkan iyo kaga daba imaanayaan dee sargaalka ciidankii ayaa soo qaaday weerar ciidan badan oo markaa baabuli ka soo baxay shan iyo sideedka ayaa jireen ciidankiina uu soo baxay qabtii weerarkii iyo siyadii laa deedna halkaasaa dagaal weyne ka dhacay deedna waan ku gubnay isla bartii waan ku gubnay isla goobtii weerarkii dambe ee dilay inuu soo qaaday inaga jawaab celintaa rag badanna meesha way de ku dhinteen annaga kulley saddex nin iyaga kasii xusuustaa cusmaankana iyagana ku sheegay axmed sheekh cusmaan uu ka mid yahay yax waryaa laga nool ibanaga lurtu waa laagaro maandhoy kugu lahaa daahir maayarkii u sheegu lahaa ninkii soo qaaday waa ka iyo nin cabdi sharof la yidhaha isna ciidanka qaranka raggaasa ka mida oo dhaawacmay maalinta ayaa ka mida deedna waan ka guulaysano meel kasta isga waadan waa jibiyo waana maalinta laysku farfadhiisiyay allay baday inaad maqashay mooyaane allay baday intii raggii seexda la yidhi safsaa u qalliyay ay seexdeen sargaalkii haystay meesha ayuu kuka lagu dul fadhiistay isu wadala sabu yidhaha madaxa isla wada garab waa cadaadin weyn waa baadilaad weyan sidaadee ureeshigaasi halkaan waan ka fulo ku allay badan kulley ka mid yihiin mid xaggaa nagaga diray nin srm tahaa oo dee madowe la oran jiray oo allay baday kusoo gabaday isla bilaha
ayaan isaga meesha operation ku fulinay anagoo saankaya an fulination oo ka tirsanaa ciidankii baqashta ka tirsanaa marka kulli way saasay isku dibay jirjiray oo maarta ayuu badnaa marka sanadka 1989 inoo ka bixin waxyaabihii yani kugu xisaab badnaa adoration ahaan isiinaysay ayaadna soo qaatay marka xusuusan kartaa sidoo kale hawlgalladii kugu khatarsanaa ee dastuuriyay inkastoo dhaqa daruuska fara badan yihin markaa balashanii sbetankii adoo ku kooban dima xusuuso hawlgalladii kugu khatarsanaa ee ku raaciyay waxyaabihii aad soo maqayaa sbetanka dhammaan wax maaratay ka khatarsan oo aynu soo maray hortaasataani igu khatar badan ayay taabri stetan ku leyba waayaragnimada badan aan ka dhaxlay ayay ahay waxaa shirsaysa mid kale oo aanu maaratay aada u guuleysanay oo kala guulaha maaratay sanabta layda balligubad oo kale waxaanu aragnay shanaysteetanka bishii tobnaad 1920 octoobar ayaanu aragnay maalintaana uu sahankii qoladii ee waxna suuqa magaalada maragtada xerooyinka ciidamada kalaqara iyo shirigooyinkii waxaa am laakiin inta magaalada ayaan kulmay deedna waxaan la kulmay kolkiiaan magaaladii waxba yaroo jiraan iyo adugu in booliis ay joogaan meeshkeerni ayaa waxaan aragnay meel rasaas hortaal saas badanaa dee rasaas nagoon baahay rasaasuma goosan gurigii baan aba guri anaa jibay gurigii waxaa lagu tagnay 47 quri oo akaya lagu tagay 47 baan ka rartay horta maanta ciidanka iyo isaanku heli oo ahaa maanta dhowr iyo konton ahaa halka 47 quri ayaanu ka qaaday oo akaya quriyo kale oo u jiray waxaa jiray boolkorso ama garowdeedo shilagiilayan garo kuwa mannaga waxaanu qaramkaana rasaas xoog u badan oo baansukayaal iyo rasaas baansuka iyo rasaas mushkiya dagaalmarkaaidinkulamagelin marki oo kegey laakiin xerada beligubelyo ee dagaalku horaas ka socda xoog ugu socda markaaba aanu gurayno waxaan anagu afar beebeema markii dambe noo yimid oo ka yimid xagga laastuug meelgadaadoo dhinacan dhiga xigta bariga xagga silacli ayaa afar beebe ka yimaadeen oo ay lahayd dowladdii faqashiyeena beebee maynan lahayn gaadiid maynan lahayn waxaan wadina wuxuu ahaa gaari tiyoto oo nin jaadla ah uu bixiyey oo ku tabarucay iyo mid waxoogaaradiyoodiyo kala soo caway sanabtaahay ay maarata ku soo iibsatay oo kurka laga jaray oo qorisika aan ku baruuna saaraya mabaanan lahayn dee wax kale ku wey marka wixii beebeeda ay waxaa yaraada iska ama kuwa anigo ka guulaysano waan qaba way ma dhammaad baa